munaasabadani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Xasan Ismaaciil iyo wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka dhawaan madaxweynaha Soomaaliland u soo magacaabay Cumar Cali Cabdullaahi Bade oo ka dhacday hoolka hay'adda shaqaalaha dawladda ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirro agaasimayaal mas'uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan waxaana ugu horeyn madaxaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo madaxdi ka soo qayb gashay munaasabadda oo xilka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdullaahi Bade waxaana mas'uuliyiintaasi hadaladoodii ka mid ahaa waxaan doonayaa in aan wax ka ilaahdo waxyaalihii loo qabsoomay muddadii aan joognay marka laga hadlayo guud ahaan caafimaadka dalku waxa uu kor u kacay 30% qiimeyntaasina waxay ka soo baxday qiimeyntii laga sameeyay golaha wasiirada markii la eegayay waxqabadka wasaaradaha waxaana tusaale u soo qaatay madaxweynaha qaranka oo golaha wasiirada hortooda kaga dhawaaqay in caafimaadka dalku kor u kacay 30% serviceku haddii aan mid u taabto waxyaalaha aan qabanay sidii halkanba laga sheegay muddo kooban markii aanu joognay waddanka oo dhan waxaanu ka qabanay kambayn dhinaca miisaliska amba jadeecada ah taas oo la gaadhay tuulo kasta iyo degmo kasta iyo meel kasta oo xataa meelaha ay adag tahay in la gaadhaa iyadoo shaqaalaha caafimaadku markii ugu horreysay ay xataa isticmaaleen awr iyo dameero si ay meelaha ugu tagaan waxaan ku soo dhaweynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo runtii muxuu ahaay wanaag badan oo gala qabtayna waa la sheegay wasaaraddu waa wasaarad sanaytii Soomaaliland jirtayba oo structure iyo system bisad ahayd laakiin runtii qabiyo badan ay u taalo aniga iyo isaga iyo inta kale la keenaana ay taambi ku jiraan imtixaankaasi waxa ay ka gudbayaan markay wax la taaban karo oo la arki karo ay ka tagaan xikmadda xilwareejintan maanta aynu ka helaynaa waxa weeye waxaa laga markhaati kacay in dr xasan ismaaciil uu yahay ninka diyaaladda ka madax banaa ummaddii soomaalilanoo dhan uu ku jeclaaday sharaf uu ta iska reerkiisii kuma indhicine sharaftiisay wax ku leeyihiin oo iyaguna way ku abaareen labada wasiirba runtii si fiican baan u aqaan waa laba wasiir waa laba aqoonyahan isbedelaya runtii aqoonyahan dhab ah laba aqoonyahan oo aan ahayn tan darajada u laysugu yeelay aqoonyahan iyo professor ee meel ku dhaftaa weeye dowladnimada ayaa a sunne inaanu midba maalin wareejiyo intee maanta joogta barnaamij wareejinaynaa qoladii hore ee xilka bartoore qabateena qodayuhu guri ka kala maa golaha wasiirada waa inuu marku nigu wasiir soo maro wax kala raadiyaa oo uu ka yar dalcaa wasiirnimada oda kuraasta sare aynu raadinaa marka waxaynu rabnaa si ay dhalinyartuna wakti u hesho wasiir marku qof ama laba sano ama saddex sano soo ahaado geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay labada wasiir ee munaasabadani xilka midna kula wareegaya midna ku wareejinayo waa wasiirka hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Ismaaciil iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay Cumar Cali Cabdullaahi Bade kuwaasi oo hadal dheer ka jeediyey munaasabadda xilka ay kula kala wareegayeen waxaana labadaasi mas-uul ka mid ahaa hadaladoodii oo markii horeba iyadan cidii keenin ama suldaan ama caaqil ama reer ama beel ama reer goormaba aan ii keenin ilaa fircoon lagama keenan aan cidii keenin inuu ii maday xilkaa waxaan kaloo ugu mahadcelinayaa inuu haddana mar labaad markii xanuunku igu dhacay aan arkay yaqiinsaday inaan hawsha intaa leeg ee wasaaraddu leedahay anigoo xanuunsanaya inaan wada karin inaan isku gelayn xanuunka iyo iyo hawsha istaqaaladii ayaan ka codsaday bishii 2023-aad waxaanu madaxweynuhu si sharaf iyo qiimale iga ogolaaday cudurdaarkii 14-kii bishii 4-aad aad baan uga mahadcelinayaa madaxweynuhu sidii hagarlaanta ahayd ee intii aan wasaaradda joogina isu garab taagay si aan hurraa waajibaadkii ugu guto adeegyada wasaaradda iyo howlaha ka socda in ay dabac shaqsiyaan laga gelin idigii aan lagalo taana waa marka balan qaadaynaa intaa waxay dheer daanka shaqadii taalo waa baraysan ahay oo waxa weeye maadaama aan wasiir ahay waa kow inaan ka shaqeeyo hogaaminta anigu shaqada maama fadhiisana xarun caafimaad oo qofma mudayo laakiin waa inaan hogaamiyo taasoo kow iyo talabaad oo inaan jiheeyo oo istaraatiijiyado iyo siyaasado
iyo habraacyo iyo qorshayaal waxna sii yeelan waxaan samayn doono in badan waxa meel wasiirku ku shaqeeyey in laga hawlgalo taasina waa arrin aan aad ku dhagsanahayna fahamsanahayna waxa kaloo lagahay shaqadayntaa oo maarayn inaan maareeyo khayraadka ama ha noqoto lacag ama ha noqoto dawood ama ha noqoto hay-ado ama ha noqoto dhammaan khayraadka ay leedahay ee wasaaradda qorbanta caafimaadku inaan isku hayo oo aan qorsheeyo oo ay ugu horreeyaan dadku ugu dambeyntii waxaa halkaasi xilalka ugu kala wareejiyey wasiirka hore ee wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka loo soo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Soomaaliland maxamed cumar daariq srtv hargeysa